Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale bilis adoo muuqaalku cusub yahay subscribe to like to share to comment iga hanaga baqeelan walaalkay ama walaashayda qaaliga wa miskin kiira channel kiisa maxamed nuur channel kiisa bilis adoo soo gar muuqaalka noo si share gale like to subscribe to xulba hanaga baqeelan haddii subax ku tahay subax wanaagsan haddii habeen ku tahay wanaagsan haddii galab ku tahay galab wanaagsan haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan sida aniga ay maalin igu tahay ayaan dareemaa adigana inay maalin kugu tahay sida aniga caafimaad ugu soo kacay in adigana caafimaad ugu soo kacdaan dareemaya inta xanuunsan ilaahay caafiyo inta caafimaad qabtan caafimaad kale u siiyadii inta owlaad haysatid ilaahay owlaada u daayo inta owlaad haysan ilaahay owlaad baare a siiyo inta owlaad haysatan ilaahay owlaada baare uga dhiga caafimaad qeyr qaban ilaahay u siiyo owladeeda maanta maxaan faalo ka bixinanaa ama aan la iskareynana ama reaction ka bixinanaa waa ciyaaryahanka Benjamin Mendy la dhahay ciyaartoygan oo ah asalkiisa afrikaan ah laakiin dhalasho faransiis haysto oo noo ciyaari jiray kooxda x kooxda hore monaco ama kooxda man city tiimka man city ee kubadda cagta ya tiimka kubadda cagta ee man city ciyaar ya waxaa lagu soo eedeeyey kufsi marka kufsiga lagu soo eedeeyey laba sano kubadda cagta muu ciyaarin laba sano ma ciyaarin kubadda cagta waa laga ganaaxay laba sano kubadda cagta laga ganaaxay xabsi iskiga jiray baloon dhan agtiisa ma tegeen wax baloon dhan ma agtegeen ama meel ciyaar lagu dheelaa ma agtegeen wuu ka ganaaxna adi iska dabareeg badan iska dabareeg kadib iska dabareeg kadib laba sano saddex sano miyaa ku qaaday saddex sano ku qaaday saas ocnana saddex sano qiyaas mase laba sano bar miyaa maa qaaday taas ocnana markii la dhahay dumar badana kufsatay dumar badana kufsatay oona ninka markii dambe ee been noqotay waxay dhan beena noqdeen marka waa la soo sii daayay markii lasmaalinta u dambeysa lasoo sii daayay oo laga soo daayay xabsiga ayaa wuxuu dhahay markii wariyaasha u imaadan wariyaasha wareysanayay wareysiga ka qaaday isaga wareysanayay saxaafadda adduunka waxaa waaye mikrofonada afka gelinaa magtahay haddana ingiriiska waaye meesha saxaafadda ingiriiska inaba caadi maahan waxaa waaye saxaafadda marka ay waxay sameeyeen saxaafadda waxay sameysay maxaa ladhahay wareysayaleya waxay dhaheen soo aragta haddii lagu sooda adiga taageeraasha soo aragta hadi maanta haddii lagu waayey kufsigii laguga eedeyna haddii lagu waayey maxaa dareemaysaa camal dhaheen markaas wuxuu leeyahay hal kelmad oo yaroo muhiim ah kelmad yar hal kelmad ma yara laakiin ayagase u dhahayan cafan ma yaro kelmadda ma yaro kelmad weyn waaye kelmad anaga dhan nagu weyn waaye qof kastoo iimaankiisa qabo ama iimaan leh mar walba uu dareemaya waaye wax walba ilaaha keeno wax walba ilaaha bixiyo ilaahana wax walba kaa qaadi karo marka wuxuu dhahay markii la wareys saxaafad inta war badan ay kusugaan mugtaa marka hadal badan ay kusugaan saxaafadda wuxuu dhahay alxamdulilah ergaas oo adduunka dhan qabso twitterada lagu soo qoraayo warbaahinada caalamka dhanaa qaateen marka meel walba ku arkaysaa marka ninka wariyaasha way dabagelayan way daba socdaan marka way dhahayan waxay dhahayan haye ka waran xaaladaada hadda see maxaa dareemay kubadda cagta ma laga yaaba inaad ku laabatid maba uu jawaabayo silent camal uu iska aamusaa jawaabta uu sii maxayad waa jawaab weyn erey weyn oo qiimo badan mar walba qiimo badan oo ah alxamdulilah wax walba oo maraysid qofka uu maraay waxaa waaye waa xaq ilaahay wax ka qoran waaye ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin marka kelmadaas ayaa u dhahay alxamdulilah marka wax walboo ku qabsada adduunka ilaahay ku shukri mar walbo alla subxaana watacaala ku abuuro mar walba ku shukri ummahadi indhahan asaa ku siiyey maqalkan asaa ku siiyey aragan asaa ku siiyey gacmaha asaa ku siiyey wax walba asaa ku siiyey mar walba ku shukri subax markaa soo kacdid alxamdu alshukri almulki dheh cuntada haddaa cuntid alxamdu alshukri dheh waayo adiga haddaa cuntada kuu macaan tahay qofay cuntada u macaaneyn adiga haddaa caafimaad qabtid qof aan caafimaad qabin ya
مر الب على وحمد كشكري الحمد على الشكر الملك ده مركة كلمة دودة مركة عند جيسنا أنا كلمة دودة مركة عند جيسنا ويلك بجيمين مندل ده هاي عند جيسنا مركة A few words from you about how you feel. Alhamdulillah. You with me? Ben, where does this leave your football career? Your love is gone. You ready? You look fit. You ready to start playing again? I can't breathe. I'm so weak. How do you feel about what you've been put through, and in the end, been found not guilty of every single charge against you? 10 charges across 2 trials, 2.5 year process. How does that make you feel? Obviously, you were emotional, but put it into words for us. ayagu helin jawaabtan oo ni sinin kan waa jawaab yar helin laakin jawaabta jawaab yar ma aha erega oo dhahay erey yar ma aha erey weyn waay alxamdulillah ilaah maad iska leh wax ka weyn ma jirto maya ilaah maad iska leh wax ka weyn ma jirto ya wax walba heshid alxamdu alshukra daa dhahay saway wax ka weyn ma jirto maya caafimaadka saa ku siiyay أولاد أساقوسي وحول بقى أساقوسي أساقف كجار جنكرو أساقف كده جنكرو مو بيدو كان توين إلهي أمر البو ما ديسكال الحمد لله شكر الملك مركا وجاو وحول بقى هدي خود عن هدات حنون ستي دي هدعف ما تقبل تمر البو وعلى ذا الحمد لله شكر الملك ilaah wada mahad iska leh ya ilaah wada mahad iska leh marka du muqaal ku soo gaaro please muqaal ku noo sii share gare laga subscribe ta wax walba hanaga bakiilin wax walba hanaga bakiilin walaalkayga ama walaashayda qaaliga ya antan masha Allah ya jinkad ma ya wa bax jinkad amro ya goway يا مركا داو شو عن And you gonna start playing football, yeah? Gonna start playing football again, bro? Don't tell me about the support of the people who supported you. I know, obviously, Pep Guardiola spoke up for you. Your love is gone. And it's a few words for your fans, Ben. You feel that the process has been handled correctly? You spent... tabra war kawarna la dhahay marka asayna u jawaabay odagan wariyay uu ku daba daalay soo socday ha soo doosay uu ku daba daalay time of course in jail when they first arrested you I'm sorry and in the end you're now in the cinema I think you're 29 on Monday Ben still trying to play at the top of football